waxaa si weyn magaalada Hargeysa loogu soo dhaweeyey ugaas Axmed Keysa oo Sheekh Xasan, ugaaska guud ee beesha degta koonfurta magaalada Hargeysa. Ugaaska oo ku maqnaa dalkaasi Qatar ayaa waxaa soo dhaweyntiisa ka qayb galay xubno kala duwan oo isugu jira waxgarad, aqoonyahano, siyaasiyiin iyo bulsho kala duwan. Inta ay socotay munaasabaddaasi, soo dhaweynta oo ka qabsoontay hotee dalxiis ee magaalada Hargeysana waxaa laga jeediyay hadallo kala duwan. Maanta soo dhaweynayna ugaas Keysa oo Cabdi Sheekh Xasan oo ah ugaas garan oon ahayn ugaas qolo ah ama cid gaara lagu sheegayo Sultaan Cabdilaahi ayaa la yidhi yaad u tahay Sultaan 4 iyo 10 kiibu gaalkii loola jiray isu ku yidhi yaad u tahay Sultaan waxaan u ahay buu waxa la wixii ashaahata waa ugaaska waxa la wixii ashaahata waan ku soo dhaweynaynaa ugaas ku soo dhawo waddankaagii Allah rumeeyo waxaad isku xidhi doontaa cilaaqaadka waddankeena iyo kuwa Qatar dowladahaynu walaalaanahay carabta maadaama aad ahayd muddo fara badan joogtay ku soo dhawo dalkaagii waxa aan aad u soo dhaweynayaa dadka sharafta badan ee cuqaasha leh ee xisbiga qaranka ee u ciid madaxdiisa leh ee dumar haween kale dhammaantood dadka soo dhaweeyey ugaaska beesha guud ee maxamed daawuud ama dhammaanba somalilandba Keysa oo cabdi sheekh xasan yare oo caan ah oo taariikh dalka iyo dibadda iyo meel walba ku leh waxaan leeyahay soo dhawaada aad baan aanu idinku mahadnaqaynaa ugaaskana waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu noqdo ugaaskii dalka isku xidhayay dibad iyo dalba ugu dambeyntiin ugaas axmed keyse ayaa halkaasi ka hadlay dhammaan waa salaamantiin dadkiinan sharafta leh istiqbaalkii sameeyey idinkoo mahadsan waxaan halkan salaan uga dirayaa xisbiga ucud faysal cali waraabe iyo xisbiga oo dhammaanba ayaan ka salaamayaa salaan qaali aan u dirayaa waana nin ku habboon soomaalimada ka shaqeynayay kana shaqeyn doona waanan u mahadnaqaynaa wanaagga uu sameeyey halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha dalka soomaaliland maxamed maxamuud siraanyo go-aanka uu qaatay oonu ku taageersannahay oonu ka noqonahayn cid diidi kartaana aanay jirin waxaanu uu qabto oo kale oo ka mid ah wax ku ool leh dekedda Barbara ee uu u sameeyey maalgelinta taasoo uu ku magacaabayay magaciisa lagu dhigi doono Axmed Maxamed Siraayo oo ay ku taalo magaciisa waxaanu leenahay intaad nooshayna ilaahay dambigaaga ka dhaafo igoonta xukunkana waabanu ku sii dayn lahaa haddii xisaabtu naga yeeliso sidii maxamuud burqiiba ee hay burqiiba 7 sanoood uu fadhiyay uu jiifay sariirta uu xukumayay waxaan lahaayo ilaa inta uu ka dhimanayo axmed maxamed siraayo ha yeeshee xisaabta aan saa ogolayn go'aanka aad gaadhay iyo degista aad waqtigaas ka degaya waad ku mahadsantahay ismaan axmed ismaan telefishinka caalamiga star magaalada Hargeysa